السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا شربت ولا صوم هذا كوزر هذا برنامج إنه ولا شربته كنا ولا ولا شربته واللي قاعد بين بينها كنا ولانين تذكر قربها كنا البدن أو حواء يهرنت وعي كنا اللي شاك بين بينها هو وعي كله أفريقيا وغوريا وصودا أنيك ماشان مربي واللي قاعد نقول إنه عسى كنا هذا إلى يكون قر أفريقيا وغورت واسيد اللي ربي وفي عن مركز نولش مركز إذا كجرته كنا ولا ولا الكي ولا شيء oo inkii soo baxay xafada hees London insha Allah taala maanta waxaan wax yar la qaybsanaya aan kaliya xanuunka kaliya xanuunka oo aanay qabo walaal sharafta leh aan kaliya hada darta inaad ma taqaan ogaatid waxyaalaha ugu hore lagu garto waxa kamid ah ajis farabadan hada isku aragtid is soo cabir hurdo farabadan hada isku aragtid daal farabadan hada isku aragtid marka aan calaamada kala ku soo xiga waxa weeye hadaas barar isku aragtid barar hadaas isku aragtid oo runtii ma taqaan khaasatan yani aan qawyada hadaas marka saa u taabato ay diisto hadaas arimaha isku aragtid marka waxaad ogaataa inaad kaliya xoogayga waxun ka galeen wax kale ay noqon karaan oo hadda ma taqaan bararka kaliya bas inuu noqdo qasab maaha لكن waxaan rabaa inaad ogaatid dadkeena qurbaha ku nool khaasatan ee ku dalka ku nool in la iska warqabo muhiim waaye ani runtii saan u ordayay oo ordayay oo orday u shaqeynayay un baa markii dhamaan soo dhacay marka arintaas sida waxaan rabaa inaad iska ilaalisid hadaa isku aragtid daal farabadan aan ku dhahay iyo hurdo farabadan inaad ka cadi ma rabtidba sariirtu ma rabtaa inaad ku sijirtid barar waa isku aragtay arrintaas iyada waxaa waaya dhakhtarkaada la xiriir marka insha allahu tacaala intaas maanta in la qaybsanaya halis ilaaliyo dear respected brothers and sisters welcome to Al-Khair Education and today I'm sharing with you this you know the signs of kidney disease which I have if you see a lot of fatigue and you are always lazy to get up of the bed and you want to sleep and you also see signs of swelling especially on your ankles then you have to go and see the doctor so these are the early signs I had before but I didn't know it I had a lot of swelling I had dizziness I have fatigue I was lazy to get up of the bed that was and 2019 but I didn't know this was the kidneys so brother this is the early sign of kidney disease fatigue laziness tiredness and swelling of the ankles so you have to watch out this so how can you protect yourself a lot of water drink a lot of water and also do regular exercise is the key factor regular exercise بارك الله فيكم وجزاكم الله خير الجزاء والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته